USB가 굴미요. 부산서 메릴란 아나이쿠 시타다만 아나이쿠 사라카안 아나이쿠 사압투만의 굴미요. 가 굴미요. 부산서 메릴란 아다이쿠 시탄다만 아다이쿠 사라카안 아다이쿠 사암투만의 굴미요. 지하시 자이아우더 귀에 들어오는 그소 비리 그소 마이 후사 비리 헬스피가 굴미요. 우리야 헬스피가 일단 우리 강가 헬스피가 그쪽에 불린자 그러한데 해 여기다 하고는 비행을 열어다 무시들라 마티샤나부터 헬스피가 불리하는 소개들이 사라진다 그러한 게다 이어 남아파 들려야 그분 한 소리를 남아파 한달전에 오는 거봤나이 무시들자 كالدول كسر بحاي حزب الوطني كسر بلاي حزب الحرية مرة يعني قلوي هدول كسر بلاي وحن كسر دوي يا مدعى بدوريا حزب جا مدعى رجعك مدعى بدك فلتا كدولا هالحاء يدمع با مدعى حزب دوي على الحرية اللي بيسوي دوي ليه qaldoorkii ama mas-uuliyiintii iyo aasaasayaashii xufiyo wadani oo runtii adaa qabaldiina ku arkaysaan xildhibaanadii iyo xogayaashii iyo garabadii haweenka iyo dhaleyntii gobollada iyo degmooyinkuba ay maanta go-aansadeen inay soo raacaan guusha xisbiga kulmiya ee talada dalka haya runtii waxay u tahay farxadda ii tahay mas-uuliyiinta halka fadhiya ee mugga iyo miisaanka leh ee maanta ku soo biiray xisbiga talada ayee kulmiye waxaan hortiina ka qirayaa inay yihiin aasaasayaashii haldoorkii dhiigidada u taagay xisbigii wadani ee markii ururadu ahaa intii soo saartay ee tacabkooda iyo naftoodaba u hore ilayin ayaa hortiina ka qirayaa ani waa runtii ka mid ahaa iyaga ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga ka mid ahaa ee runtii waxay maanta garteen xaaladda xisbiga iyo halka u socday garteen runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaya sharaf bay u tahay inaan ku soo dhaweeyo xisbiga talada ayee kulmiye anigoo maalmo kooba ka soo horeeyey aadna waan ugu faraxsanahay inay maantaaga ku soo biiraan xisbiga waxaan hortiina ka sheegayaa in xisbigan ay yahay xisbi qaran xisbi taladiisa la wada leeyahay xisbi anficiisa la wada leeyahay waxaan hortiina ka qirayaa inuu yahay xisbigan xisbi aanan mustanbeed lahayn xisbi aanay cid gaarin taladiisa goynin xisbi isdhegaysta xisbi barnaamij ku tartamaya waxaan runtii walaalayaal waxaa dhow waqtigii kaambeyga wax yar baa inoo hadhay waxaa tartamaya waa saddex xisbi qaran waa saddex xisbi qaran waa saddex xisbi waa saddex xisbi oo musharaxiinta ka tartamaysa ayyiin saddex ayyiin lix ayyiin saddex musharax oo madaxweyne iyo saddex ku-xigeen waxaa lagu dooranayaa xisbi walba waa barnaamij waxaa lagu dooranayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka u tartamaysa cidda garab socota ee tiimka la socda ayaa lagu dooranayaa waxaad arkaysaan xisbiga kulmiye tiimka la socda ayaa la qiimeynayaa waxaa la qiimeynayaa xisbiga wadani tiimka la socda cabdiraxmaan baa la qiimeynayaa wixiina waa la qiimeynayaa.
لم يجدوا اسمه في المياه
markaanu anigu badan eegay inkastoo markii horebada garabtay dibli midooday oo aniisa kulmi ahayn, haddana markaanu dhinac walba eegnay qurbajoog ahaan aniga weliba ka tirjinayaa qurbajoogii garabtii Jamaal Cali Xuseen. Waxaa isla garanay inaan waayoodayada iyo muruqayadaba kula midayno xisbiga kelmiya uu musharaxa ka yahay Yuuse Biixi Cabdi. Annagoo ku baranay oo eegnay kartidiisa iyo inuu nagalgu jahay ugu soo halgamay waddankan iyo qaranimadan aynu maanta ku noolaynayno. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego kolay maaha nigida noqono tartanka ku galayno inu qolqolteeyo qurbalada way tartanka way isaan galaan rabo madaxweynaha sanaad oo darinka noolanayo ku dheeraado idinkuna noolaana waxa weeyaane runtii sharafta ii tahay qolalan aanu ku soo biirayno oo kulmiya inaanu kulmiyo ka gudeeno dalkooda marka ugu horeysa soo dhaweynta iyo xafladan ay noo qabteen oo aanu tajallud noqonayno aad baan uu salaam badan waana soo dhaweynaynaa. Waxaan raacinayaa, waxaan raacsanayaa waxa uu leeyahay waa la dhaweynahay anagu caysan hore looga dardaaranay halka lagu caysani maayo idna caayi maydo qolada kale xisbiyada kale. Marka guusadii waxa la soo qaado cabdiraxmaan cumo saaxibkiisu maha saaxibka, laakiin guusadii waxa marka lagu soo qaado cabdiraxmaan saaxibka ma tumo. Waxaad garan karaysaa, waxaad garan karaysaa in Yuuse uu ka dhammaaday imtixaankii, imtixaankii uu ka soo dhambaaday. Waxaa uu sitaa shahaadooyin qiimo leh oo uu ka dhaxlay ragii madaxweyneyaashii la soo shaqaynayay maxamed ibraahim xaasi cugaal iyo madaxweynaha imika talada ka degaya axmed maxamed hiiraane. Duruustii ka bartay ayuu ku tartamaya kankiisi taani baanu saarayno qabcadi way go'day oo axmed muumin saab buu ahaayo maalintaa uu go'otidi ninkii maydku ka dhacay hadduu sii dhaco aybay ahayd sheekadu. Axmed muumin saab qabcadii u horraysuu la dhacay qabcadii qabcaddaa ku xigtayna waxaa la soo dhacay xildhibaan saciid cilmi roobleh tii saddexaad baana ma ku guulaystay oon faadmaadan ahaa oo anigii idhi waxaa taraysaa yaraa ii soo qaaday imika xisbigaasi wuxuu jecel yahay uu teetalka siiyaa ragga iyo dumarkaba cidda Muuse Biixi Cabdi cayda axmed maxamed maxamuud siiraaye cayda maryadiisa ahmina waris cayda inta xisbiga kulmiye ku jirta aflagaadada u badan dadka diin wadayaasha iyo dadka olgama maaragteen dadkaasuu siiyaa anigu aan guul wadayn garan waayo horta haddaan ahay faadmo aadan xagga irana waan ka guul wadayn kari waaye xagga gurigiisana waan ka guul wadayn kari waaye. Markaa markabkaa kitaani dhinacaydu soo gaay xisbigaas wuxuu noqday xisbi aan hadafkii iyo hijradii ay ummadani lahayd baalmahay. Runtiina haddii jahada mia ay qalbeed tahay doogtahay oo bari loo leexdo qasab maaha inaa bari hadda u raacda waa inaad kaarmiliyadaa iyo meelaa ku socoto. Runtii maanta xisbi dadka ku soo baya ama la keenayo dhowr badan baa loo eegaa, yaa caraysan yaa caafidahaysa yaa maxay ahaytay nacabcid oo caysami karaya, waa asbaabaha loo eego xisbiga wadani maanta dadka galaya. Aragtida xisbiga wadani kuma jihaysna qarankan inuu gaadho horumar, ee wuxuu ku jihaysan yahay qof dhammaan dadka madaxda ka ah hamigooda iyo himiladooda
waxay ku soo ururtay muuse jihe ama dagaalamo aragti ka shisaysa oo qaranka lagu hogaaminayo oo isbeddel lagu keenayana haba yaraatee marka la xiraa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhammaan iman doonaan kaadirintii xisbiga wadani ee xaraas ahayd, ee isbeddeldoonka ahayd, ee qaranka in hore u socdo ahayd inay isa soo qabaan isku wasaaradayaa. Runtii haddii cunbiga iyo carabu doorto waxba ma hagaagaan. Saaxiibadee waxaan leeyahay garbaraan calaysanay hadduu gooyo taradiinna guulkiinu dheeraa sidii geeyan jiri. Runtii gutama dhowa meel cunbi iyo carab xublaay taalo. Haddaynuno had yeeteen xisbiga markay haddayan wax ilaada waa la isitaaa oo maxkamadbaa la isleeya. Waxaa fiican inay ummadda u sheegaan inta la jooga ee lixdii sannadood ee qarankii xisbiga fulmiya hogaamiya ee qaranka haysatay ee ummadda hadimada iyo hagaagada way u geysatay inay hormood ka yihiin xisbiga wadani guddoomiyo ma sheego iyadana ma horay sidii cidda maxkamadda saaray. Runtii waxaan ku baryaynaa oo aan ugu bandhigaynaa inaanu dhisanno xisbi dhallinyartu ay hogaaminayso oo isbeddeldoona oo ujeedooyin leh oo jamhuuriyadda hagi kara ayaanu galnay. Waxaanu doonaynay inaan isbeddelkaa samayno, laakiin soomaalidu waxay tidhaahdaa galbeed waa la horeeyey, waartaa gaajixisay. Galbeed waa la horeeyey, waartaa gaajixisay. Waartada aan u jeedaa waxa weeyaan waa dadkii xisbiga kulmiga u dhaafay oo waxa weeyaan wadani ku soo dhacay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaanu doonaynay in ummaddaani waxay noqoto ummad isku mid ah oo qaranimadeeda meeshii uu xisbiga kulmiga soo gaarsiiyey oo hore uga sii socota oo ay dhallinyartu talada qabsadaan baan doonaynay. Laakiin taasi way dhiciweyday, way dhiciweyday, oo waxay u dhiciweyday xisbigii waxa weeyaan wadani anigu cabdiraxmaan cirro, cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi gaar ahaantiisa shakhsiyadiisa waan la soo shaqeeyey. Waa nin akhlaaqad fiican, waa nin darimo fiican, waa nin dallan fiican. Laakiin xisbigii uu hogaanka hogaaminayay waxaa loo wareegay markaa waxa weeyaan waarto. Waartana waxa weeyaan waxba horumar may keeni kari weyday. Haddaba labiyo tobankii kun ee cod ee aan golaha dayaanka uga soo saarnay sanadka 2012-ka ee xildhibaanadii 2020-ka ahaa ay lahaayeen oo gobolka Jimcihii ka soo jeeday ee aan masiinka ka ahaa xisbigii markuu saa noqday waan ku aamini kari waaye. Waxaan door biday oo aan u sheegayaa gobolka weyne Jabiley, waxaan u sheegay gobolka Awdal, waxaan u sheegayaa gobolka Sool iyo Faahim iyo Faraad iyo Tawdheer iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxaan u sheegayaa xisbiga wadani waa lagu aamini kari waayey. Waxa weeyaan waxaa ka leexatay himiladii iyo hogaantii ayaa waxaa qabsaday waxa weeyaan ardaygii ku soo saaqday ee uu musadiixiisa soo eriyey. Ardaygii musadiixi soo eriyey ayaa la wareegtay. Ardaygii fasalkaasi dhacday ayaa la wareegay. Saas awgeed maanta oo ay taariikhdu tahay 8-ka bisha September waxaan go'aamiyey oo aan gartay
maanta ila iyo daraasada ku dartay in wadada isku xidha waxa weeye gobolka Tabeer iyo waxa weeye Oorjaano Faraad oo waxa weeyaan bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo ninkii dhammaystiri lahaa inuu noqdo Sayid Muuse Biixi Cabdi. Walaalayaal, waxaan go'aamiyey waxa weeyaan ninkii xisbiga u soo halgamay wadani oo xisbiga iska lahaa oo naf iyo maalba ku bixiyey wuxuu ahaa Axmed Muuseed, wuxuu ahaa Muuse Goobaad buu ahaa. Muuse Goobaad inaan ka fara tago ayaa ama go'aansanay gobolkii Awdal. Waxaan leenahay waxaan halkan u nimi xisbiga kuuliyo, waxaan ka aragnay baan u nimi, waxaan ahay dadkii ay xisbiga kuuliyo ku dadda si fiican wada ciyaari jireen xisbiga kuuliyo oo xisbatanka hogay iscelinta hogay daaqda hogay hamiinta hogay kuma maqaloonin marka hore oo waa la masaada yeelay waa lagu mahad celiya. Waxaan halkan in ay umadda reer Soomaaliland oo dhami ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maasa nolosha fadhiya, kuwaasoo u aragnay inay yihiin maalinteedu ay tahay maanta annaguna aanu kala shaqayno. Waxaan halkan u nimi in aniga taa ay ahayso hooyada ka soo toogta falal iyo tasaseeta dastaal. Halkan idinku cadaynaynaa oo maamada wadahayo madiyaha iyo yasigana aan kamaa loo fadhiga rabin oo aan ka soo guuray xisbiga wadani. Waxaanan ii soo guuray oo aanu murahayada iyo maanta iyo maskaxdayda la garab taaganahay xisbiga kulmiyo xisbiga wadani. Anigu haddaan jidkii joogo magacaygu waa Ibraahim Daawud Dibad. Waxaan ahaa ninkii u tartamayay gudoomiyaha meelgaarka ah ee xisbigaas. Sida iyagii muuqata oo nibadana ka maqasheen waana ninkii dhalinyarada ahaa nima taabayaasha ahaa la tartamayay xisbigaas. Arrinkoodu halkii ku dambeeyay waxay ahayd in aan wax tartamada doonin. Waa sida uu Axmed Muuseed idiin garaacay oo idiin sheegay niman misdambeed ah oo misdambeedka Cabdiraxmaan ah misdambeedka guddoomiyaha ah oo ahna misdambeedka xisbiga dhan ayaa ninaa jeebka ku siteen ayar meeshu doonay. Kolleyba malaha maanta ugu horeysa nolosheyda magrifoon xaafida maanta ugu horeysa migrifoon maxaafida sal caleh wallaahi maanta ugu horeysa bal markaa hataa wax iga dhacdhacaan beer allaha la ahaado. Waxaan idiin sheegayaa horta Axmed Muuseed baan iga horeysiinayaa Axmedoori horta ninkii kusiyarbanka iga sheegayaa xaafada aa tahay berbi anaasid kasoo wareegaynay waxaa barasax u ahaa xifdiga oo weliba nagaga badsaday ololiyadii annagoo asarda nagaga badsaday maxay haysay booqde Cabdiraxmaan Jowle iyo iyo barasax madaxweyne kuxigeenkooda umadka ahaa odaygii duule. Markii aan soo gala kaydiye Cabdiraxmaan oo aniga yeelay waana laga ogaaday Cabdiraxmaan oo aniga hase yeeshay waanu dhacnay xilliga waanu dhacnay waa dabigii laydi sideeta balayta kaga haray ishaaradii waa ishaaradiiyo Axmed Muuseed iyo nafsigaan say sameeyeene sal caleeya lagaa tageeye niisla xaafadiyana waa la qaatay Cabdiraxmaane halkaa tilaamadii niyo u dhacaysaaye waa la dhacaya ay ku dusaanayso horta taasi waa qeybtay talabaad waxaan leeyahay anigu waxba watani waxba odan maayo waayo dabaylahan arkaa hal qodobin ma dadaan basiiriya markii aan gatali taagnay waxaan leen wax walba inaga haysana kiisa ma fasirinayna markii aan tanini
wax badan baa ogaaday. Waxaan ogaaday inaan salla cala dib ugu dideyno dibow. Inaan dib ugu dideyno baan ogaaday oo dadkuba salaanta bay joogaan. Waxaan saaxiibadooda la dal joogay sheegayaa wadaadan xisbiga cusbaan oo imtixaan la joogaan. Waxba ayna ku soo daysa bitsana waxba kama joogaan. kalmihii halay labadii kun iyo tobankii sikiibuu arkaaga u fadhiyaa sidii ogiiba u fadhiyaa dambarka ninkii labadii iyo tobankii halay maantana kuuhiyaa maraykaa ka madanaysa halkaa waxaan leeyahay saaxiibaday warka ayag baa ka dambeeyey haddii laydi ka bahiyo arba taasi waa taa weyn aniga hadla seeraaleh inaa ciyaalbaka la shaqaynaayey waxaan ku yidhi haddaan adeer si wax kugu sheegi waayo aaskan kugu sheegaya muuse dumarkeena waa sixaa haddaad sin wax iiga qaadan weydi oo cid kula talisana waayo oo aad xagika babartoysatid dasabay noqonaysa inaan xooga u baxno waxaan rajaynaynaa inaad usoo dhaweynaya oo si karya laaba aan usoo dhaweynaynaa hagoorka siyaasiyiinta somaliland oo u badan rasiga wadari oo ka mid yihiin xubnaha jiray uxud oo maanta aqoontooda taageerayaashooda iyo xoogoodaa ku soo xoojiyey xisbiga kulmiyo inay taageeraan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aan mahadnahay inta kulmiyo iyaad mahadsantihiin jazaal jawaal khayr soo dhawaada soo dhawaada yaaryaana waxa kale oo aanu olaysiinan aanu addaynaynaa in xubnaha ku soo biiray xisbiga kulmiya ay saacadda laga bilaabo la xuquuq iyo yaasiyaad yihiin xubnihii hore oo xisbiga kulmiya oo ay si rasmi uga tirsan yihiin laga bilaabo saacaddan xisbiga kulmiya aad iyo aad baan u mahadsantihiin soo dhawaynta kadib saaxiib faysalla caleh oo halkan aad u kartamay waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa uga mahadnaqayaa mar haddii sicuud maanta leeyahay haddaanu baagaraheeda kulada nahay yaan dibna ugu kordhino doorasho hala galo yaan maana sicuud maanta soo dhaweynayaa waxaa intaa aad iyo aad ka gudbo maantaasi waxaynu isla nimid oonu keliya isyaga nimid waxa weeye inaynu dalkeenna dhisno oo dhibaatooyinka dalkeenna jira aynu si caqliyan ah oo talaaqoona waxanimi inaku aba go-nay eer sheekh bashiir ahaa ritit ree wanaagsan oo wadareed ayuu keenay waxaanan u baahanahay qodobada ay dadku tarayaan haddii aynu kulmiyo nahay shanta sare soo socdaa inaynu dhammaystirno jidkii inoo jeexay aasaasaha xisbiga kulmiya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siraawi jidkaasi oo ah kow in qaramarada soomaaliyeed muqadas tahay oo siyaasiyan iyo ciwan ahaan iyo caqli ahaanba kow ay ka tahay difaacadda qaranka somaaliland si qaranka somaaliland oo daafacana waxay ku imanayaa ummadda oo midowya oo qalbigana toosiisa waxyaga qarsata ay ku ekaato si dadku waxa uu sheegay iyo ku dhaadanayaa in aanay qolo noqonin oo uu noqdo inuu yahay somalilan magaca aynu kulada dhaadano ayaa sawirkaa oo aynu ka baxno oo aynu ka baxno dalalaysiga iyo kooxaysiga qodobka labaad waxa weeye marka aynu qaranimadeenna ilaalino
إنه احترامنا وإن حقوق دارانا إيه احترام دارا سينا بدك مر يلبه لكواه دفاع قرم لنا إيديد وغهرة وعي تلتيه إيه تلتيه وقرة سينا هدو من تلتيه هدو بويسين يا دل تلتيه وحفرين سينا إنه إن المهان تكرر بحيط الله إنه إن المستقبل في الدعي يرتون إيه اللغنة يتطور أقسم ما تعرف أن يتعلمه وسيلة بن آدم مؤكرة أو مؤكرة مقارنة أقول تعلمه يعيدون وحيد ما تعرف أن تتعلمه يرينا وإنت أن ينتبه بردك حتى هاي برنامج في السياسة لأيشة السنة سوى سعوة وحزم الفلمية ويكون عديدين قد دلوا أن يقرن دولي لم نستقبل فعيل لدير يبلتيني إلي جارسة السنة سوى هذا القرباء تأتيها في يد الرابط في حزم الله وحن دوريا إلى كل سعر هو أهل ما أنت ترايس في سوى بحر فريد السهم إلى أن تروا هرمات وحن تقرن بدنياها حزم الوضري ويريد هل يرسي ترى إيه جاريك إيه لما قرأت السلال لها اللي يرسيه بدنا درسيه في قرأت أهي تاسي وقصر يومي قدوليه لبيه تون سنوات إيه جاها وكيله وأقوال إلى الدستور في إيه دور الدنيا وأم مشرحة حزبنا وقري إيه دور إيه دلتا حطنا مفرع يوم إلى أقوال ريبوسي عبد الرحمن الدستور في الوضعية توسع أيوه لنا أيوه وحضرتها إلى آل برنا أيوه دستور في السلال لن إلا دستورين عالم تعادل إنت إلى بدن وحكو عد قلب قعرنا يا إيشانية إلما يحلوناها التمورية السلال هذه هي هاي التالية جيد إلا ما يقلب حسنا أعبه وقالت عبد الرحمن وحيس بديس أي كانت بسيرها أي كورة سنيان أي كورة سنيان هاي أدنى وحلولنا العارض أقود ركبها حزنا وداري إلى بدوليين وانا سيبره إن بدولي هو في لغة إيه شرم وما تركب من الدرها بحي وقلت أوه هدامنا يحيس بقرن ومرشح قرنه إنه يدفع إنت أولاد إيه بسير يأو برارا وأقوام السيدة فشل إياد وحال السلام والله أردت عبد الرحمن درش الله ما هو إنت أدبي كل الكرة يهو بيا أبا الله إيقال دورا ويا الأرض دورا وحالا يهو شعب السلام الله وأوفا إتليه وأرق الله قرد بسير فقرده يقر من السلال الياد عندي كحل دي ترى قرأت السلال الياد باع وشيدا ويضا أركايا إبر عريتا قرأت هؤلاء هذا بدون بيسر الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن الله عليه وصحبه وسلم من الوالي من الوالي ممان ومدى الشرف تبراك سبيت لدي السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كنت وحن إله إلى محمد ما تحسن حفظت الشرف تبرم وقروح بيسيك الكياني إلي تسوي بيوينه ولا له المفرحة برم ومحترمي تعا وحن بمعنه إلي مضح كلام له إلي تسوي تغيرتي بس إلي غضاني وحن إله يسوي بيوانا ولا له بعد إتبادين بس قرن وهنا في الوادي ده اللي في سبب كورنا كارتينه من بعضه إسلاحه وحدا كتير ومرار ما أنت سيادة بغرفتين إيه نبو صوت بيطارب نبو صوت بيرسان عقل يا علمي يا جيسي بيونا بناتي وأنا كفر سأردتي رجع فراها بغلي ويرجع بغلي وكل كل عرف علم الغابرين جاءوا أهامي من كلياها وعفوا يسألوها ومدرس من هذا الوقت حسيا كلياها وحس بسلامي بمراجعة السلمان وحس بهداني ويان حديث كلام بقية هنا
wuxuu kala maqan yahay afkaar iyo maartay inuu ka qaybsano sidaasa haboon wax loo qabto saasa haboon nagisa aakhirka kuma kala tagno haddaa tusaalena siiyo sigalanu raadiyo maalintii laba kun bishi ogos lixiyolaatankeedii ee musharixiinta fasalkuna soo saarayay madaxweynaha maanta axmed maxamed maxamed siraayo iyo ani waxbalxmed fayaxyo ragii maleer calaadadaha loola soo noqday gurguleheed wuxuu dayaa kiisla si kiri bal isu diidanaa gurguleed uu nagala soo noqday hisiri wuxuu horegi la dhisay oo markii dambe ilaa doorshada maholayo nala shaqeeyadaha maantana hadduu waxba kiinsane siyaa la sheegay xisiga kulleer wuxuu soo shaqeeyay muddo sidoo kale mucaaradada xisiga hogaanka talada ku haleed ahaa mucaaradadii xisigii ina waxba hirsay haddaan taladii qabanina shaqo haddii la qarto ummadda hawl qarto hawl qarto wax ka qaldamo la waayi maayo ama ka harsaano wixii tii dambayba ee ballan qaaday waan qabanay haddii wax naga yar lehlehdeena siyaasa qaybsanaa ku raacsanahay staahiumayno walaaranayna boqol sia boqol baan nahay diraan baan nahay dhammaanta ilaa ila diraan waxaan sameeyey intii naga dhameydaama wixii naga yar baaqbaaqdana waxaan diyaar unahay maanta qaranka inta hadday inay mudiraa haddii ilaahay noo qadaro dib noo doorataan inaan dhammaystirno qabyooyinka dan ku jira waynu dareensannahay dalka qabyo badan badan baa taala sidaa la sheegay doorashooyin badan kugu baxay sidaa la sheegay maaratay wax bilo maaratay taysila baahan waxaan ballan qaadanaa inaan dhisno qaran qabiil ka maran qaran ummadda wadaedahay sanyalasa odhan tahay qaran maamulyadaad ku siseeda yaa idin hortiinayda ka ballan qaadanaa saaxiibadan waxa leena waad maarsantihiin waxa leena soomaalilan wayna deeqdaa waxay nagu deeqdaana innagoo wixiina hagaajisana cadaaladka socona ayay nagu deeqdaa waxa leena indhargaarkii iyo aqoonyaankii iyo waxbarki soomaalilan hadday sabsiin haddan xisga kulmiyo ilaahay mahadiyo yaa waxaan leehay nin maskaxda ka kabaar haga dhimana oo goor toon jira wuxuu yidhi ayaa waxoo jira aayara magaalada ee nawaadaaqe war soomaalia way nawaadaaqaysaa dhammaanteeda halkeenu iyo hagaajisano dhammaanteeda ay nawaadaaqaysaa xal nagu daaqa mayso waxay soo nagu daaqaysaa in khayraadkeenu nagada gaalo ayaa nagu daaqaysaa markaa waxaa leehay ku soo dhawaada xisga ku soo dhawaada qaran waa dhisano dowladnimo wanaagsan waa dhisano waxaan ku balan qaadanaa dhiga biyosana hadda waana sii badanaayo ani markii hore mujaahid baa la socday maantana mujaahid baa la socdaa ani qudowle dal laga sugayo mujaahidka dimuqraadiyaddan haariga soomaaliya mujaahidka dimuqraadiyadda ninka waxaan halantu la aasaasay haddii duruuftasa timiday ana ka dhaqaaqo halka iyo xisbiga aasaasanaha saa uu sheegay siciina rabaweertiyo maalintii laba kun iyo labadii qolkaan xisigaan dhisanaan dhihi adiga alla maxarasa cabdi xasida raggii ka mid ahaa hadday yaan leexatay haddanani walaalta wax xisbigiisa dhacay meeshii noogu keenay tanaanaan cadhoonay aniga ninkii kowaade kii la keenay walaalta dhisaya baan ahay garab socday sii mar xisigaan dhisayna mar nabaan ka baxo ma qaaday gaankiisii sii waxay keentay in caraf yaanu siiyo toddoba sane kadib in halkaanu imaado mushafa noqdo qof kasta wuxuu samro isagoo horlaahaya oo daacada oo aniinkeedi dan gaara waxba mooyaane war danta gaaraan ku horreysiine danta qaranka iyo danta wadana ku horreysiine taasaa inoo balana inay wadankeenna dhisno danteenna gaarka ah tadbiirkaaga ku horreysino markay tadbiir hagaagsanaateen iyo danteenna gaarka u hagaagsanaysa